xogayaa xisbiga mucaaradka ee ciidda Salabaan ciro maanta bisha TV ugu warramayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Burco ayaa xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay xadhiga Sultan Umar Ibrahim oo magaalada Hargeysa lagu xiray waxaana uu Salabaan ciro xukuumadda ku eedeeyay inay ku degdegto xadhiga saxafiyiinta iyo madax dhaqameedka waana kan isagu arrimahaasi ka hadlaya arrin Sultan la xiray ee beesha ay Nader Rahman Saad Sultan Umar Ibrahim oo lagu xiray magaalada Hargeysa sida warbaahinta iyo warka aan ku helay la waxaas la sheegaya inay saq dhexe saddexdii habeenimo ay gurigiisa araari ugu daadatay intan bariyahan dambe waxa rumiyow in wax soo noqnoqda hadii jir ama ha ahaato wariye ama mas'uul qaran xukuumadda kulmiyo waa inay caadaba u noqotay in saq dhexe qofkii oo la heli karo oo aadir loo yeeli karo oo si isagoo si sharaf loo iman kara in inta badan inta saqda dhexe aarabiyo gurigiisa ugu daadato lagala baxo inta Soomaaliland meel kasta joogaan waa dad isku wada mid waa dad sharaf leh in haybadda iyo waa in haybadooda laga qaado aarabiyo loo adeegsado oo si iyagii argagixisadii isku meel ay noqdaan horta waa waxaan aan sumcadda suldaannimada ka qayb ahayn waxaan leeyahay xukuumadda kulmiye beryahan dambe waxyaalaha ay caadaysatay oo aad baan uga soo horjeednaa waxaanu ku raalisannahay inay salaadiinta saxafiyiinta mas-uuliyiinta xisbiyada oo caada ay noqotay hadiyo siyaasadeed doonaan ay saq dhexe loogu daadanayo ha joojiyaan dee waxaad moodaa markay had iyo jeer waxa markay xukuumaddu ay gaabiska noqotay ay meesha ka sii tegeyso ayaa isqabqabsigeeda iyo askari askarta xagga askarta ay adeegsadaan waxaan leeyahay si sharaf leh kaga taga idinkoo aan ummadda sii xagxagan kulli xilkani waa wareegtu oo maalinba nin baa qabsanaya marka kii ilaahay u qoreyna wuu qabsanayaa dee si sharaf leh kaga taga oo siyo wanaagsan oo sharaf leh oo maam dee qadarin laydin hayo ilaa beri toolana waa danay madmoto bulsha TV magaalada Burco.